كوميشن كدور شوين كقران كسومالي لانا يا ما انت حفيز كودا كلو ريقي قد قد وانقلينتا والرضا سياسات دا يا انسحينتا حسبيادا غرانكا ليس كما دنبينستا يا حسبيادا غرانكا يا والرضا سياسات دا يا كيقايب قلي دونو دور شوين كمدحوينها كوحيقين ذا مدحوينها يا حسبيادا غرانكا ee 17 November sanadkan 2024 la rajaynayo inay ka dhacdo guud ahaan deegaanka Soomaaliland maanta oo ay taariikhdu tahay 12 September 2024 oo aan joogno xafiiska commissionka doorashooyinka waxaan halkan u joognaa inaannu u gudbino si rasmi ah ugu gudbino tirada iyo magacyada ururada iyo xisaabta ka qayb gali doona tartanka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed tirada rasmiga ah ee ka qayb gali doonta doorashada tartanka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed waa 3 xisbi iyo 7 urur waxayna kala yihiin xisaabtu waa xisaabta qaranka حسبيك كلمية حسبيك وطني إيو حسبيك أعيد أرور هذا السياسة ده إيه كيب قلي أنا واتدباء أرور كبرواقو أرور كتلوذاق أرور كالريتشو أرور كشعبك أرور ككاه أرور كهلاع إيو أرور كهرسيد قول بان أرشينينا waxaanu ku kalsoonahay commissionka doorashooyinku inuu u qaban doono doorasho xor iyo xalaal ah wabillahi tawfiq ay taariikhdu tahay 12 bisha 9aad 2024 waxaanu xafiiskayaga kaga wareegnay gudigii kala saarista asxaabta qaranka oo noo soo gudbiyay maanta listadii kaba dambaysta ahayd ee tartanka loo qabanayo doorashooyinka asxaabta qaranka waxay noo soo gudbiyeen todoba urur iyo saddexdii xisbi qaran ee hore u jiray oo u tartami doona xisbi ahaan iyo saddexdii oo u tartami doona madaxtooyada halkaas aanu kula wareegnay aad iyo aad way u mahadsan yihiin runtii waqti badan bay galiyeen annaguna waanu sugeynay hawlqabadkayaga iyo shaqadayaduna waxay u taagnayd liiska maanta loo soo gudbay waxaanu leenahay dhammaan ha u diyaar galoobaan tartanka oo aanu filayno insha Allahu qoraaladeeda dambe inaan anagu commission ahaan soo saari doono aad iyo aad nabad mahadsantiin jazaakum Allahu khayr Idrus Maxamed Aynan Goobjoog magaalada Hargeysa dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay khatar baa gurigaaga dhex taala adiga khatar kugu ah caruurtaada khatar ku ah hantidaada khatar ku ah waxayna leedahay shuruuc bay leedahay curfi bay leedahay waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin qof yaqaana u waco iska hubi guriga aad degan tahay koronto si sax ah ugu jirtaa qalabka aad isticmaalaysaa qalab sax ah ma yahay fiilooyinka guriga ku jira fiilooyin sax ah ma yihiin qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab sax ah ma yahay aad waxaan dadweynaha ugu talinayaa oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatar istaan horena u urin mana urin kartaan mana arki kartaan mana maqli kartaan sida kaliya lagu ogaan karaa waa in la taabto haddii la taabtana waa lagu dhimanayaa ama waa dhaawac fadlan iska hubiya cid taqaana u waca dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya qalabka la gelinayo tayadiisa ka warhaya ganacsatada waxaan kula talinayaa warna ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo soo saaray dalka ma ogolaanka in laga isticmaalo ma ogola wax ninkii soo saaray uu jiidayo dalkiisa uu isticmaalo dalkeena keenina ka daayo.